كبداس امين عبد الله حتى ان لا دوما اقانين حلا يا مقله حلا انا ولي كوين اوف اجوران سوشيال ميديا اس فلوجرينين تيك توك ولي با ميل كلا حتى ما اسك فلوجرين dadka dadka la kulmo maalin kasto qabti taan qartaagan amihi waxa waay astaghfirullah ilaahay ma ka cabsaneysan soomaaliya dulmina ma deeneysan gabadhaas inta dad badan oo iyada saaxiib la ah oo asxaab yihiin ee la socotay oo ku arkay inta aan wacay la cadadan wala xisaab oo aan rabo bisle inaan wax uun ka ogaado lay gabadha waliba gabar iyada saaxiib ilaahiin inta magacadina ka sheeg diyaar uma yihiin aan waxa ugu tiri caadi waay gabadha neef lay qabtaa lay ku marmaray ku soo kacdaa ilaahay ku qaadde neef lay qabtaa caadi waay marmaray ku soo kacdaa okay nambarkeeda isii nambarkeeda hadda waxaan ku dhig save garee imaba taqaantide gabadha koomay ku jirta almost 1 month miya ku dhawaad waxay tiri koomaan ku jiriyaaba war iga hayaaba mobile-na waa runti qof xanuunsan mobile maba ka qabanayaaba gaamteen markaan weydiiyo dadka fiiri qofka fiir ani hadda daa xanuunsan yaa la soo waca ani hadda astaal ku jiro Soomaali Maxamedey yaa la soo waca dadka ii dhawaa la waca la weydina waxa ay xaaladeeda sida ahay waxaan dareemay markaas uu qof isoo booqan karaa laakiin adii fiiri hadda dadka kugu dhawaa ay leeyeen caadi waa laakiin waxba badan ma hayo gabadhina ay rafaadsan tahay ani iyadana barkeed hadaan wacan qof iga qabanay mala oo idhaahay like ay ana ka qabanay he walaalay xaaladu way xuntahay yaan wacna markii yaan u sheegnaa yaa ogaana Nairobi way weyn tahay qof walba qumanihiisa qorto u suran qof kasto aan hadda waxa lagu arkay xaarkaysa qof wax yar koora islaashin waa meeda lagu leeyahay waa dhintay qof hadda gabadha hadee maanta uuna wiilka nuur ah ilaah ajir yahsanada si uuna soo duubi lahayn bari waxa la dhiilaa meedkeeda la soo bixiyay intaas oo biloodna waxay ku jirtay isbitaal wax warkaayana male ani aan ka koobay xataa meel cilmi inta fadhiista leen su'aal isweydin lahaa because qof aan isbitaal ku booqan waaye sideen ugu fikiraa inaan qabrigeeda tago gabadha xanuunka haya xataa dhaqaatiirteed waan wareysanay xanuun binafsi yahay gabadha ay ku haayo xanuun waxa ku leedahay korkii ay ololaayo ee waxyaabo xun xun arkaya mid kale Soomaali Maxamed Ilaahayna ma ka cabsaneysan qof walbo wuxuu video u soo qaadaa sawir Ilaahay waxaan ka bariyay aamiin saddex kuna idaawaneysa aamiin wada dhaha inta qof ay intu soo qaateen dhayn way dhimate Ilaahay waxaan ka bariyay cimri degdeg inuu Ilaahay ku rido Ilaahayni maafiyo dulmiga iska daaya waxba ma taraysid wax aad taraysid ma lahaani sariir aad saarantahay sarirtaada noogu soo ducee that's all anigana asxaabteeda dadkaasna waan soo u gooyo uu ilaahay ugu ogeeyay dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin neef ay qabtaa gabadha naqas kale ku dhiga caadi waa way caafimaad amriga daay views ka aan maanta aan aamina abdullahi ka raadsanay maxay tahay oo sarir saaran ilaahay ka cabsan soomaaliye qofkina in la caawiyo ma rabtaan qofkina in la daayo ma rabtaan haddana hal wada bisaan oo banaan waxa way gabadhaan inaan meeshan ka soo saarno number 1 taasna waa sidaan kabeed u gashtay fahamteen inaan garab istaagno ma aha in isbitaalka laga soo saaray gurigeeda hal la geeyo waxba danba kuma caawineyna ma aha gabadhan waxay u baahan tahay binafsi in loo daweeyo horta binafsi in loo daweeyo oo quraan badan la saaro quraan badan in la saaro u baahan tahay ilaahay ka cabsada Soomaali Maxamed ilaahay ka cabsada wallahi message-ada qaar la isoo qoray hadda ugu jawaaban garan waayay fuxuna views kama haa views ka aan maanta aan aamina abdullahi ka raadsanay maxay tahay oo sarir saaran ilaahay ka cabsan soomaaliye qofkina in la caawiyo ma rabtaan qofkina in la daayo ma rabtaan haddaad laga maqnaadana qofka waxaad leedihiin maxaa uga maqantiin waxa arkaysa intaasoo qolol intaasoo dad u kacaynaay oo kuleeyahay maxaa qofki hadda loogu tagi waaye
hadii laga maqnaadana waxa la leeyahay hadii loo tagana waxa la leeyahay qofkan waa ogaa wuxuu isku tusiyay dar waa qof kasto aan waxan ii soo qoro ama qof kale u qoro oo gabadhaas soo booqday ilaahay waxaan ka baqay in qofnaba aan la cafin ilaahay inni macfiyo dulmiga iska daaya waxba ma taraysid wax aad taraysid ma lahaani sariiraad saarantahay sarirtaada noogu soo duceey that's all anigana asxaabteeda dadkaasna waan sa u gooyo uu ilaahay ugu ogyahay dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihin neefee qabtaa gabadha naqas kale ku dhiga caadi waawaa caafimaad qabtaa gabadha naqas kale ku dhiga caadi waawaa caafimaad dhiga caadi waawaa caafimaad qabtaa cimriga daaya koolka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saxaabteeda waan islaam meel bood kale joogtaan waa anigoo samiha khaliil maanta waxaa soo booqday walaashay macaan aamina cabdullaahi taasoo u sabab yahay walaalkay videogiisa markaa arkay wallaahi intaa ku daala ani ilaahay unbaa sheegi karo intaasna wax mobeelkeeda iga qabto iyo wax ii sheego meelay joogto nairobina way weyn tahay ayaan waayey alxamdulilaah ugu dambeyn walaalkay la soo hadlay isagaana numberka isbitaalka wax walba everything ii fududeeyey alxamdulilaah gabadhaan walaashaya anu xaalka saa u haystay iyo sida hadda tahay waa kala labo soomaali maxamedey waxaan rabi lahaa inaan gabadhan aan u kacno gabadhan dhibka haysto wuu ka duwan yahay dhibka aad aragtaan ama waxaad iska malaynaysaan waxaan dhihi lahaa qof walbo oo islaam ah oo muslim ah xataa soomaali wallaahi iska daa qof walbo muslim ah xataa jirkiisu u damqanaya waxaan dhihi lahaa haloo wada kaco annagaana iska bilaabeyno hadda kolley lacag badan wuu aruuriyey maasha allah almost 600 kunoo haayaa laakiin we need more lacag ka badana u baahannahay gabadhaan waxay u baahan tahay qur-aan fara badan daawooyin badan marka waxaan dhihi lahaa soomaali maxamed haloo kaco gabadhan haloo kaco aniyo walaashay sahro ayaana iska bilaabeyno dadka u kacaya annagaa ka kow ah بسم الله الرحمن الرحيم ولاشن إله عافمات سريعة هسيو ولالكين إله خير بدن هسيو وأي سجع يا كدم بي إن أنا ما أنت صوب وغنو عن إيمانه أما ولا عليه إن شو مالية ذي قرب استعجان السجع يا صوب يعني حقيقة مركب وحان ربنا إن شاء الله ولا له شو مالية سدي أي وحكوس وجرسين لهاي ولا شيء إن أنا ما ركت محل ده هي أن أطل ما منه أما أنا ما ركت محل ده هي قيحنو إن شاء الله نسمي حق للنمبر كذا wuxuu yaalaa hoos baa la soo dhigi doonaa insha allah ana numberkayga hoos baa la soo dhigi doonaa ama dukaamadanada ayaad si toosa hadaad xataa kaash u keenaysaan noogu keeni doontaan goolkiibarka waxaa waaye wiilkan insha allah biidnillahi alkariim khayr badan allaha siiyo si toosa ayaan maaragtay maxaa la dhahay wixii aad noo keentaan ugu wareejin doonaa imbeesadeeda aamina way iska dhib yartahay yacni waa lagu soo diri karaa laakiin dhaqso way buuxsamaysaa oo waxaan macni lahayn bay imbeesada ku buuxsamaysaa marka insha allah haddii aad hormuud haysatid waxaad samayn kartaa ayadana number baan haysanaa hormuuda oo walaalo uu haayo si toosaad ugu soo diri kartaan asaga ayaan kasoo bixinayo insha allah mar walba waxaa goolkiibarnoo ah oo maaragtay maxaa la dhahay programkan daadihinayo walaalkeen soo dhow walaalo aad ba umahadsantihiin walaashay sahra iyo walaashay samiixa oo maanta kasoo jawaabay fariintii shalay aan halkan ku bayaaminay ama aan ka sheegnay aadna umahadsantihiin ale waxaan dhihi lahaa ayagaa dhahay ani keliya waxaan raacinaya insha allah haduu ilaah yiraahdo koley lambarada say siday idinka nila tilmaama samayn doontiin lambarka hormuudka maadaama dadka soomaali jooga ayagana aad noo weydiinayeen embeesada inay lacag ku diri karin ay rabaan lambar hormuuda lambarka hormuudka waa +25 26 55 55 waxaana ku qoran nuur cabdullaahi abkow aad ba umahadsantihiin insha allah haddii lacala ani waxaa dhihi lahaa intaa embeesooyinka mugd 300 iyo ka badan ma qaadi karto 300 ka badan soo ani waxaan dhihi lahaa annaga tukaamaan leenaha ani saaro tukaamaan leenaha qofkii 100 noqotaa 150 noqotaa qofkii ka badan awoodo ka yar awoodo sadaqo waa sadaqo sadaqo waa sadaqo waxaan dhihi lahaa annaga tukaamadeenna u keena gaarisa looji ku yaalaa tukaankayga midkay kalena bbs mall uu ku yaalaa 7222623825 waaye numberkayga ina ay ugu soo dirto waxaan ka jeclaan lahaa inta isoo wacdinaa dhahda kaashkaasaan haayaa intaa kugu keenaa iiga sharaf badan
مركو حالي لا قبرها يويلش الصوماليات إيه مقع الصوماليات كوه الله أما شيءنا بليس أن بليس قبرها ولا شيءنا مع ربائنا إنا وضع عاودنا أنا قبرنا إنا عاودنا